waliba kaskii buu kor tagaabaa la yidhi ninka wax qabsada ee fikira ee maskaxda shaqa shaqaysiiya heer buu gaadha waayo wax qabsashada maxaa horeeya dadka iyo dalka aad dhisayso waa inaad horta xagga hoose ka soo dhisda waa in dhaqaalaha laga soo dhisaa ilaa haddii dhaqaale aanu jirin oo dhaqaaluhu dhismin dalkaagii ma dhisma marka aad dhaqaalaha soo dhisto ee soo kobciso eed gamba gamba u geetilaaho ee aad isgaarsiiso wax waliba sidaad ahaayeen aad isu gaarsiiso ayaa dhaqaalihii soo kobcaya maanta waynu ognahay aad iyo aad ayay wasaaradda maaliyaddu u dadaashaa aad iyo aad ayay u qabataa simanaaro aad iyo aad ayay shaqaalaha kolba bad ula shirtaa ama simanaaro u furtaa waynu ognahay bankiga dhexe sida uu isu gaarsiiyey ee intaa soo sannadood maalkii dollarka ay waashay halkii ka dhaqaaqi waayey waa intii bankeenanu madaxda joogtaa timid waayo waxay ka warhayaan oo eegayaan dee shilinka korna iyo marka ragga la kordhinaya sarmayaasha suuqa marka ay kordhiyaan wax yar ayay ogaanayaan waa maqlayseen guddoomiyihii baarka dhexe ayaa intuu suuqa tagay isagoon cid u dirin mid wax ka soo ibsoo sharifkii buu maxaad igu dhufatay intaas anka kugu dhuftay buu ihi kana maqlanaya inuu yahay ninkii ceelkaba gunta ugu jiray dee intaas anka ku siyaadaa buu ihi soddon baa siyaadaa lix boqol iyo toddobaatan baynu isku ogeen waxay toddobaada buu ihi toddobaada boqol kolkaa tala diidan yahay ee waata laga seexanayo ee meesha sarifka maraya war loohayn ee meesha dhaqaalihii maraya aan war loohayn haddii sidaa loo qabto intii sidaa loo hayayba ee sarifkeenu sidaa ahaa maceeshadu ma kicin waa ogtiin maceeshadii halkeedii kamay dhaqaaqin maanta dadaal wada bay wadaan qolada baarka dhexe aad iyo aad dhammaantood guddoomiye agaasima guud mid waliba aad iyo aad bay u wadaan waxaan eeray sidaasu noogu sii wada waliba waa sidaasu ula sii dhowaataan oo uga sii aad ceelka gunta usii gataan oo weliba uu sideeda kun iyo lixda boqol hoos maro baalku yaanu baalkaas mar hadduu sarayna u kaco maceeshadiaa kacayso mankeenta hadda kacmana baraayaa kugu kacday kolkaa waa in xakamaha ay raga haysaan dowladduna waa inay abaal maritiina idin siisaa iyo shahaadadihiina iyo abaalgudkiina annaguna waanu idin mahadnaqaynaa inta caqliga la yira mahadnaq baanu hawada idiin soo marinaynaa oo waxaanu leenahay halkaa kaga sii haya oo sidaa dhaqaalaha u dejiya barnaamijkeena murtaa maantuna halkaa haynoo joogu nin waliba kaskii buu kor tagaa baa la yidhi